السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتك وحرفاتي وشفاملي السادة وواد وعادش ردي اني دير رجلين تبانتي وحن ربع انا ما دام ولا لبضن اي سؤال يسوي دي انا سؤال ادي ادي يقصو عن علي او يسوي دي انا كتشوابه سؤال هاس وحاك ماذا فاتو شيء المهم يا لغو بقرا نقاها قمنا باري كرتا استغفر يسوي لبضن او قا اقصر سي aya raba maanta inaan bal su'aalo ka jawaabo inta aan ka gaar hadii aad nagu cusub tahay soo dhawow su'aalahan waxay ka imaadeen barnaamijkayga dhirigelinta oo ina wadaagay marka tan waxa qasbara asxaabta hadii aad su'aalo igu soo celiyaan bal inaan uga jawaabo insha Allah marka hadaan nagu cusub tahay soo dhawow barnaamijkeena dhirigelinta wuxuu u socdaa masha Allah aad badan u jiclaateen waxaan ku iray dad badan oo asxaabana comment uu iga soo qaraan wayna la wadaagaan waxyaabaha ka faa'iideen iyo sida ay ugu farxeen yacni inay arkaan qof oo yacni masha Allah qalku special need yihiin dhahayaan nala mid baa taa amal kale oo aad badan u dhigrisa marka su'aalaha baan ka jawaaba hadii aan qaar ka gaari waayo day waxa noqonaysa inay dib ugu soo noqono insha Allah mar labaad aan sameeyaa ajirad su'aalaha iyo jawaabo waa markii igu horeysa aan sameeyaa maleenaya marka su'aasha ugu horeysa waxay tahay waxa la yiraahdaa tuushay horta sanadkeed imaatay America qofba wuxuu is waxay isaxaasay su'aashan qofba wuxuu isoo qaray wuxuu isku dhufsaday Ramadaan baa imaaday America markaas waxa la isoo qaray Ramadaan kaliya waqtiga ay ku aaday wala soo baaraya waxay ahayd September 2008 marka waxaan dhahay karaa qofkaas weed ku guuleysatay yes the only mar uu Ramadaan ku soo aaday September bisha 9aad waa markii fitush imaatay way isla dhamaadeen sidaas baa u maleynaya bisha September bay Ramadaan ku isla dhashay way isla dhamaadeen so waxaan imaaday bishii 9aad 2008 ayaan America imaaday intee ka soo baxday dad badan baa iswaydiyay marka aan dhahay Kenya waxa aan ka soo baxay horta Nairobi waa farasta ku noolaa kadib waxaan aaday qaxootiyada dhadhaaf especially waxaan ka joogay xagar dheera cidii garanaysa meeshaas baan ka soo baxay waan ina salaam raa xagar dheera hadda intii ugu jirtiin qofba ii soo qoray fatush waxa taa gabadhii fatushayda xagar dheer joogtay yes waayadi waaniga xagar dheer baan ka soo baxay dad qaar kood dad baa waxay dhahaan dadku markii America imaadaan way ka faanaan inay qaxootiyada ka soo baxeen dad baa i dhahay anigu waxaan dhahayaa qofka bini'aadamka ah waxaa layiri farasti intaadan aadin meeshii aad u socotay waa inaad garanaysaa meesha aad ka timaad iyo background-kaaga markaas ayaad masha Allah laakiin qofku hadduu noloshiisii hore inkiro waxa waaye meeshuu rabay si uu ku gaaro way adag tahay because waxaa lagaa noloshiisii hore inuu ka dhuudhuumanayo iska qarqarinayo marka anigu ma qarinayaa the best place aan jeclahay oo mustaqbalkayga qayb ka qaadatay ilaahay ka sukoo xagar dheera yes I'm from xagar dheera aan ka soo dhaafay waxaa la yiri magaalada lagu soo dejiyay fatushe waxaa lagu soo dejiyay magaalada la dhaho Iowa ee siriga Des Moines Iowa ayaa la yiraahdaa meeshaas ayadana qayb weyn ayay ka leedahay fatush mustaqbalkeeda masha Allah in badan ayaan degaraa marka I am from Iowa Iowa cidii aan garanaynin waxa weeye waa magaalo United States kamida Des Moines Iowa waan ni salaam raa Des Moines ma idaawanaysiin ma dhahayaa waa idaawanaysiin commentiga soo qortiin wax kasto waan ina jeclahay reer Des Moines aad iyo aad weliba waxaa lagu yiri cuntada sideed u karsataa shalay ayaan ka jawaabay weliba qofkaasi deeqsi baan u noqday marka aan su'aashaas ka jawaabay because life baan cuntadii ugu kariyay oo waabad i daawato su'aashaada cuntada fatushay u karisa hadii aadan weli su'aasha isoo weydiisay laakiin aadan su'aashan jawaabteedeerin ku noqo cajalada fatush ee cuntada karinayso aniga ayaa kuu sheegaya sidaan cuntada u kariyo qof kale wuxuu ii soo qoray wallaahi aniguba isla su'aashaasaan qabay waxay ahayd guriga sideed u hagaajisada su'aala qaarkood oo ku qosraya bini aadanka yes way weydiin kartiin maasha Allah hadda qofka gurigiisa hagaajistaa yiri same thing cuntada sidaa u kariyay ayaan ku tusayaa aniguna guri hagaajinaya hooyo baan ahay maasha Allah I'm so proud alxamdulillah maxaa la dhihi jiray
in hooyo hadda maanta dadka dhan inta isku imaadaan dhahaa waa ku saacideynayna still hooyo waa tii wax qabata because waxa waaye shaqadeena waa ogtiin hooyooyinkaad ka jawaabi kara 24 hour baa dhahaa ama hagaaji ama hagaajin ama cunto kare ama kare ama aqoon waa ama aqoon marka alaabta waaba ku qasbanahayo haddii maanta ameel iska jiifalay maba dhihida maba jiifan karti because yacni ciise baa ku sugaya marka yaa guriga waa lagu qasbay in lagaajo cuntada waa lagu qasbay bini-aadanka dhanna intay yacni jirkooda uu xanuun kale uusan ku dhegirayn oo ay mudno socon karaan inay wax qabsadaan maasha allah miyay igu culus tahay oo ama yacni waxyaabaha qaalkood igu adagay yes adduunka wax fudud maba jiraan waxa fududna lagumaba raaxaystaba soo marka wax kastoo qabanaya waxaa laga yaaba waxyaabaha qaalkood inay igu adagyihiin laakiin aniga waaba ugu talagalay inaan naftayda bush karayo because waaba u dhashada mar horaa naftayda forward baa saas baan jeclay marka waan ku qasbanay wax kastoo adag inaan bregare cuntada anaa karsada guriga anaa hagaajiya ilmahayga anaa wax kasta anaa qabsada gurigayga alxamdulilah west birahayga yaa igama haraya birahayga alxamdulilah waxaa laygu yiri faatuushey ninkaaga mana bari kartaa wow waxaa dhacday hadda ka hor qofka su-aal inuu ku weydiiy maxaa aniga su-aalaha kama xaaqo because maasha allah qofka haddu qofka noloshiisa intuu arko maasha allah uu dhahayo wax dhibaato male yacni qofka wax kastaa weydiin kartaa waxa kaliya ugu daran inaa yacni qofku wax kale u fasirto ma ogiy haddaad maasha allah u dhahdid oo qofka walaalka habi aad u noqotid nothing ka halaabayo biidnillaahi kariim ma jirto marka waxaa dhacday hadda ka hor ayaa waxaa jirta anigii maxamed cajila isla soo samaynay uu dadka la hadlay marka mar hore ahayd kolley dib haddaa ugu noqotay waa arki kartaa waxaa dhacday oo maxaa la dhihi jiray surprise la isiinayay marka cajiladaas ayuu ku sheegay cood kaliya waaya ayuu ku sheegay inuu sugaya asxaabta inay soo badato muxuu nagu xujeeyey wuxuu nagu xujeeyey 100,000 inaan gaarno 100,000 haddaanu gaarsiisiyeen jawaabteedu su-aasha waxay tahay yes waana barayaa laakiin 100,000 anaga la rabaa because asaga balaas ilmihiisa markaan ku dhaha kaayade asxaabteedi salaam waxay dhahaan anaka waxaan rabnaa ma aragtay dee dad waaweyn baan nahay oo dee meesha markaan soo fariisanayno waxaan rabnaa dadka ku daawan doona haaf ka mid at least waa inuu joogaa marka dee su-aasha jawaabteedu waxa weeye 100,000 baa looga ansar garaynaya hallo 100,000 baa looga ansar garaynaya marka qofkii soo weydiiyey su-aashaasow waan ku barayaayo dadka dhan dee subscribe ka soo saar 100,000 makaa xaggaa soo dhi maxamed balaas ilmihiisa way imaanaya barasho wanaagsan oo odagayga maxamed baa dhaha marka waxaa laygu dhahay ilmaha ma lagugu qalaa xataa snapchat oo laga soo weydiiyey waxaa dhacday yes ilmaha layguma qalo waxa waaye caadi baan u dhalaa maasha allah taasiyay ka ahaatay ilaahay iyo nimcadiisay ka ahaatay waxaa laga yaabaa mar badan qofka maxaa la dhihi jiray su-aashaas marar badan life xataa waa dee weydiiyaa marka la arko anoo ilmahayga soo socon siyaataan fiican taa fiican abaay ilmaha ma lagugu qalaa waxay ka mid tahay yacni qofkii camal kale su-aal waa is okay laakiin waa mid mar badan la isoo weydiiyo waa adiga qofkii judgment sameynayso oo maadaama a xanuunsan tahay dee ilmo ma dhali kartide yaa miyaa docda laga soo bixiyey camalo kale ilmo layguma qalo alxamdulilah sida caadigaa u dhalaa ilaahay wuu ii fududeeya nimcadaasna ilaahay rabbi ba ilaahay bay ka ahaatay iyo ducada ee dadku ii duceeyaan oo dhahaan sidii mukulaashi uma tag ducada laiskugu duceeya waaya hooyooyinkeena sidii mukulaashi uma tag alxamdulilah layguma qalo ilmahayga caadi caadi baan u dhalaa maasha allah ilaahayna wuu ii fududeeya weliba markii aan afartaba dhalayay wax xanuun baabiyaa ma qaadan waxaa dhacday dee stuurba qofka isoo xasuusina markaa cunugii ku dhalay I don't know why I said it but I did it waxaan ku iri dhaktar aniga ma rabaa inaan xanuun baabiye qaato waay baa laygu yiri markaas baan waxaan ku iri because hooyaday markii ilmaheena dhalaysay dee waa aragta hooyooyinka gurigaa lagu dhaliyaa waqti soomaaliya badanaa dowlad ma lahan dee madax dowlad ma lalahayn ya marka waxaan ku iri hooyooyinkeena markayna dhalayeen waxay sameyn jireen bilaa xanuun baabiye la-aan bay ku dhali jireen qasar dhakhtarad adi hadda waa haysataa tirfaadu waa ku door waxay xanuunka ma dareemaysa waxaan ku iri anoo ilaahay tabakalala yacni everything way qaldami karaan baan ku iri reedi baan u ahay hadday wax qaldama yacni qofku haddii ilmo uu sea section sameynaa kale lagu qalayo waxyaalo badan baa imaan kara laakiin waxaan ku iri haddii aan anigu inta aan isxukumayo oo caadiga aan ahay
oo wax dhibaato ah maana cunugu caadi yahay waxaan rabaa noo daawo inaan qaato way qasashay ayuu shuwar xanuunka inaan handle garayn kartid alxamdulillah I did four of them markii aan dhalan ay ka dhaway qeyrna isku habar wacareen dhaqaatiirta she so brave maba ku dhari kareen dhaqaatiirta ay ku ermay soo dhalay maba dhari kareysay qof iyadoo daawo diyaar markaas waxaan ku jiray hooyada xanuunkeedii ee aragtay maba arki kareen but little bit aan ka experience garay aan ku raay I want to know sidii ay ku dhali jiray bal aniga xanuunka isku keentay alxamdulillah waa dhalay aan xasuustaa markaa cunugkii dhalay aan ku jiray hooyada waxa hooyo daawo ma qaadanin caadi ah u dhalay hal xabo la ima taabsan nothing zero markay foosha qabataan ku jiray zero baan ku dhalay hooyadii waa qasash waxay tiri meeqa saac ay kuga qaadatay markaas u sheegay buugta markaas tiri hooyo hal xabo xataa kama soo waxayn haye 24 saac ay ku qaadatay tiri inaan ku dhalo xanuunkii oo inaan fahmaysaa aniga waa iska aamusa waxaan ku jiray hooyo sorry aniga waxaan isdhahay bal hooyo yacni wax yar waxay aragtay soo arag asir ma la arkin wali ma saacad intaas bis bay kugu qaadataa wali ma 24 saac bay igu ka qaadatay tirbisna waa isku nax soo marka kulligood sidii aan u qabtay markasta aan dhalaa dhaqtarada u jawaabay ilaa barta markii dambe ilmay saddexda hal istaala ku dhalay min soo marka soo guurana mid kala ku dhalay babydeed ugu yar marka kulli isku wax yar waxaan dhahay noo daawo nothing alxamdulillah ayna gabdho badan baa ku dhibtooda ku rafaada kadib lagu qalaa ku rafaada ku dhimo iska yacni waxaa laga yaabaa ilaahay hadalkaas inuu iga yeersiinayay oo aniga la igu nasteexayna yacni ilaahay igu talagalay laakiin ayna hooyooyinka dhibka soo maraa ana aqaana gabdho saaxiibada intaas ka badan ku rafaada kuwa lagu qalo marka alxamdulillah hooyo kasta allah u boqdhayo inteen ilaahay noo fududeeyana alxamdulillah nimcadaas uu ku shukriyo oo alxamdulillah dhaha ilaahay nooga dhigo marka su'aalahani maanta intaas bay ku egyihiin asxaabta I hope inaad fahanteen fatush su'aal kasta way soo weydiin kartiin haddii la cala su'aasha saa u gartay inaan ka jawaabi karina daana wax la qariyo ma aqaanin face to face baan kugu dhahayaa inaa cadar waa noqo su'aashaas marka inta kale laakiin waa wax iska simbolo dee isma daa private you know hooyo kasta way dhashaa daa aniga private dad baa wax ragaya inay qaataan daas private no it's not private hooyo kasta ma waa la qala ama caadi u dhashaa push push saaxib wax kale macna la sheegaa mal so marka it's not private you know it's okay anigana social media baan jooga role model baa inay waxyaabaha qaarkood waxa laga yaabaa ayagoo dadka kale ay private u arkaan in la share karaayo anigana I am naftayda aad baan ugu kalsoonaa marka alxamdulillah wax kasta oo share garaynayo just markii ku cajab geliyaan masha Allah dadle ku soo deeq ma fahanti intaas la igu caawi saaxiib yaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh aad baad u mahadsantiin marka saa igu xirantay saa i support gareysay